اخونا اردوغان هذا يعلمنا اللي سمع فاسد وحرام وسرسر. الرئيس في تركيا اسمه اردوغان. اقول لقد اخطا اردوغان وكان عليه ان يعتذر. President, thank you very much. It's a great honor to have you. شكرا يا اردوغان. اردوغان ثاني اغنى سياسي في العالم. دائما لاردوغان. سادة طيب اردوغان سيد رجب طيب اردوغان. Bize korkmak yaraşmaz, bize korkmak yakışmaz, biz korkuyu korkutanlardan olacağız. Dadka qaarkood waxay u arkaan in uu yahay hoggaamiye halgan u abuuray Turkiyada cusub iyo in uu tusaale nool u yahay hoggaamiye iyo siyaasi wax ku ool ah. Qaarkood kalena waxa ay ka aaminsan yihiin in uu yahay kaligii taliye, waxaynu u arkaan in uu yahay kan ugu halista badan gobolka ee marka loo eego Israa'iil. Laaxibkii kubadda cagta ee waddankiisa u dejiyay qorshaha dhaqaale ee ugu adag caalamka iyo hoggaamiyaha aan weligiis ku guuldareysan doorasho dimuqraadi ah oo la qabtay. Waxa uu dhashay Erdogan sanadkii 1956, wuxuuna ku dhashay xaafadda Qasim Basha ee ay ku badan yihiin dadka saboolka ah oo ku taalla magaalada Istanbul. Batiiqa iyo sabiibka ayuu iibin jiray yaraantiisa si uu ugu caawiyo waalidkiis oo sabool ahaa. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay dugsiga sare ee Istanbul sanadkii 1937, kadibna waxa uu ku biiray kuliyadda culumta dhaqaalaha iyo ganacsiga ee jaamacadda Marmara. Caruurnimo, saboolnimo, rabshado shacbi, duruus diini ah iyo cilmiga dhaqaalaha cusub, waa taas marxaladihii uu ku dhex barbaaray hogaamiyaha sida weyn u qabsaday hadalhaynta warbaahinta caalamka, hogaamiyaha shacbiyadda weyn leh ee mideeyay Turkiga. Laakiin hal arin oo keliya ayaa dhimaal ku ah isaga, waa marka la joogo farshaxanka dhoolatuska ee doodaha, si ka hooseysa sida uu xirfadyahanku ugu yahay marka la joogo xifaaltanka kubadda cagta. Sanadkii 1907, wuxuu diiday dalab uga yimid kooxda faca weyn ee Fenerbahce oo codsatay in uu ku biiro, isaga oo diidmadaasina ku qancinayay waalidkiis. Waxa uu leeyahay hibo aan si weyn uga dhalaalin garoomada kubadda cagta, laakiin ka soo dhalaashay meel garoomadaasi ka weyn, waa garoomada siyaasadda. Bilowgii koowaad. Geceler vardır, ihtiraslar çaldır, yuvalar yıkılır. Geceler vardır, dirilişe gebedir, fecr olur, şehri İstanbul fetholunur, bir çağ kapanır. Erdoğan bilowgiiba waxa uu seeska u jeexay xisbi uu ugu magac daray xisbiga badbaadada qaranka, kadibna waxa uu ku biiray xisbiga barwaaqada oo uu ka noqday madaxa qaybta Istanbul, kadibna waxa uu ku biiray xisbiga anshaxa. Dhammaantood waxa ay ahaayeen axzaab siyaasadeed Islaami ah oo uu hoggaamin jiray Najmuddin Arbakan. Duqa magaalada Istanbul. Kısa mesafe koşucusu değiliz. Bizim koşumuz ila nihayet sürecek bir maratondur. Sanadkii 1949, waxa uu noqday duqa magaalada Istanbul, magaalo bed ahaan weyn, isla markaana mushkilad ahaan culus. Bu çileli yollarda Aşık Veysel gibi yürüdük. Uzun ince bir yoldayız dedik, gidiyoruz gündüz gece dedik ve böyle yürüdük. Si xawli badan ayuu Rajab ku bedelay goobtii ahayd qashin qubka ugu weyn caalamka, wuxuuna u bedelay oo ka dhigay mid ka mid a magaalooyinka ugu bilicda qurxoon caalamka. Shidaalka ayuu ka soo dhoofsaday Ruushka, wuxuuna ku xaliyay mushkiladii wasakhda ee ka dhalanaysay dhuxusha la shito, wuxuuna hirgeliyay warshad dib u habaysa qashinka lasoo qubay. Halkaas ayuu ku idlaatay mushkiladii uu qashin qubku ku hayay deegaanka. Wuxuu adkeeyay 7 biyo xireen, wuxuuna fidiyay shabakado tubooyin waaweyn ah si biyaha in la cabo ku habboon loo gaarsiiyo guri kasta oo Istanbul ku yaalla. Wuxuu dhisay in ka badan 50 buundo jidad dhulka hoostiisa mara iyo wadooyinka xawaaraha sare lagu maro ee highway-ga si loo xaliyo dhibaatada lagu qabay saxmadda gaadiidka magaalada. Intaas oo dhan waxaa ka weyn dowladda hoose ee Istanbul waxay Erdoğan xilligiisi xaqiijisay macaash ka badan 4 bilyan oo dollar, iyada oo xilligaasi ka hor lagu lahaa wax ka badan 2 bilyan oo dollar oo deyn ah. 4 bilyan oo dollar iyo muddo 4 sano ah. Erdoğan waxa uu qabtay wax ay qaban waayeen kuwii isaga ka horreeyay oo shaqeynaya 40-kii sano ee ugu dambeeyay waqtigaas. Hawlihii ayaa la qabtay, waxaa la fuliyay mucjisooyin badan, wuxuu bilaabay in uu jidka u xaaro xukunka madaxnimo ee dalka. Laakiin dhowr kootudu oo maansa ahaa ayaa sabab u noqday in wax badan oo horay u socday ay istaagaan ama bartooda ay ku hakadaan. Camiler kış
Erdogan xabsiga ayaa la dhigay sabab la xiriirta in uu gabaygaasi ku hortiriyay ciidanka Ataturk dhamaadkii sanadkii 1979, isaga oo lagu eedeeyay in uu culadinayo fakarka Almaaniyada. Burburintii Hindaabka. Ben içeride çok çalışacağıma söz veriyorum. Erdogan xarigiisu waxa uu qaatay muddo 4 bilood ah, intaas kadibna waxa uu istusay in ay muhiim tahay in uu qaado tallaabooyin muhiim ah. Wuxuu go'aansaday in uu jabiyo Hindaabka isla markaana dhiso aragti cusub oo wax ku ool ah. Xabsiga waxaa laga sii daayay sanadkii 1989, wuxuu go'aansaday in uu ka tago macallinkiisii Arbakan, wuxuuna aasaasay xisbi cusub oo uu ugu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, xisbi la wariyo in uusan weligiis guuldaraysan ilaa uu awoodda la wareegay sanadkii 2002. Erdogan oo hogaamiye ah. Sanadkii 2003, Erdogan waxa uu noqday madaxa xukuumadda. Wuxuu bilaabay in uu dhiso Turkiyada cusub isaga oo ay ku jirto ruuxda Cusmaaniyadda. Ayada oo Turkiyada Ataturki ay cagta marisay gunta Islaamka, waxa uu Erdogan ka shaqeeyay in mar kale Islaamku uu u jihaysto bariga si uu ugu fido gudaha juqraafiyadda Islaamka, ayada oo la adeegsanayo awoodda ifaysa ee la haysto fulin ku tiirsan qadiyadaha Muslimiinta. Kudüs, Sayın Trump, Müslümanların kırmızı çizgisidir. One minute. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Dedalka Erdogan waxa uu ahaa mid cad oo aan humaag ku jirin dhisidda xiriirka Turkiga oo waafaqsan siyaasadda ka maran mushkilad. Sanadkii 2005, waxa uu suurtageliyay in ay bilowdaan wadahadallada ku biirista Midowga Yurub. Turkigu ma diyaarin buundo isku xirta bariga iyo galbeedka oo keliya, ee waxa uu noqday lambar adag oo galbeedka ku dhex jira iyo awood dheelitiran oo bariga ka jirta. Erdogan waxa uu Turkiga u dhisay dhaqaale adag muddo 13 sano oo uu xukunka hayay. Mugga ganacsigu waxa uu ka kordhay $250 billion, wuxuuna gaaray $840 billion. Dakhliga qaranka ee qofka waxa uu labalaabmay wax ka badan 3 jeer, wuxuu noqday in qofka Turkiga ah isku celcelis ahaan uu sanadkiiba helo $11,000. Kirada ama jornaatigu waxa uu kordhay 300%. Miisaaniyadaha waxbarashada iyo caafimaadku waxa ay la tartameen midda difaaca. Xadiga shaqala'aanta ayaa hoos u dhacay ilaa uu gaaray 200% oo keliya. Xajmiga wax dhoofintu kor ayay u kacday, waxayna ka kacday $23 billion iyada oo gaartay $103 billion. Dowladda Turkigu waxa ay iska bixisay dhammaan deymihii uu ku lahaa sanduuqa lacagta ee caalamiga ah. Markan iyada ayaaba laga deynsaday $5 billion oo deyn ah. Kaydka bangiga dhexe ee lacagaha qalaad waxa uu gaaray $104 billion sanadkii 2014, iyada oo markiisii hore uu ahaa mid aan dhaafin $27 billion oo keliya sanadkii 2002. Sidoo kale waxaa sare u kacay kaydka dahabka oo gaaray $135.5 billion qiimo ahaan. Sidaas ayay Turkiga uga mid noqday naadiga 20-ka ugu waaweyn ee loo soo gaabiyo G20. Waxqabadyo waaweyn iyo guulo soo jiiday saaxiibo, isla markaana gilgilay cadowga. Hogaamiyaha hortiisa kuma harin wax aan ka ahayn caqabadda ciidanka ee siyaasadda Turkiga. Duqeymihii ugu horreeyay ee Erdogan uu ka fuliyay kuwa ka soo horjeeda waxa ay ahayd intii u dhexeeyay 2011 iyo 2013, isaga oo xiray 100,000 askarta ka tirsan, kuwaas oo ku lug lahaa afgembiyadii hore u dhacay. Isla kuwaasi ayaa la yimid dadaallo cusub oo ay ku jeexayaan qorshooyin wax lagu afgembiyo. Intii uu ahaa sarkaalka ciidamada, waxa uu xalliyay dhibaatooyinkii ugu adkaa ee ciidamada ka jiray sanadkii 2012. Wuxuu dib u heshiisiin la gaaray kurdiyiinta bidixda xiga kadib dagaal socday wax ka badan 30 sano. Kimse Kürtlere devlet aramasın. Kürtlerin devleti Türkiye Cumhuriyeti devletidir. Ayada oo lagu noolaanayo nabadgelyo gudaha iyo dibadda ah, kobac dhaqaale oo aad u ballaaran, dimuqraadiyad ku socota xariiq sugan, iyo ku biiritaanka Midowga Yurub oo in yar loo jiro, laakiin ayaa ayada oo aysan jirin digniin hore, wax waliba waxa ay bilaabeen in ay gilgishaan oo ruxmaan. Dhuunta dhalada. Turkiya waxa ay bilowday in ay si tartiib tartiib ah u lumiso Islaamkii gunta hoose u jiray. Markii ay saameeyeen kacdoonnadii Guga Carbeed, waxa ay lumisay xakamaynta mashaakilaadkii dibadda uga imaanayay, waxaana dilaacay rabshado gudaha ah.
sanadkii 2013 waxaa qarxay dibad baxyo looga soo horjeeday xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo ka bilowday beerta Gezi Park oo ku taalla fagaaraha Taqsiim Ash-Shahir. Dibad baxyo markiiba ku baahay meelo badan oo daafaha Turkiga ah ayaa booliisku ay awood ku caabiyeen. 4 qof oo banaan baxyaasha ka mid ahaa iyo 7 booliis ayaa ku geeriyootay. Rabshadahaasu ma ahayn sababta ugu weyn ee mushkiladda. Dhibaatooyinkii waxa ay bilaabeen in ay kubadda dhanka kale u rogaan. Xifaaltankuna waxa uu ka dhex qarxay nidaamkii Asad iyo isbahaysigii oo dhinac ah, iyo Turkiga oo doortay in uu barbar istaago shacabkii kacdoonka waday. Mushkiladihii ayaa sii ballaartay iyada oo uu soo xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Ruushka markii la soo riday diyaaradooda dagaalka sanadkii 2015. Sidoo kale waxaa qalqal uu ku yimid xiriirkii uu Turkigu la lahaa Maraykanka maadaama ay taageereen kooxaha Kurdiyiinta Suuriya degan. Xaaladdu aad ayay u cakirantay, waxaana mugdi uu ku yimid hamigii ahaa ku biiritaanka Midowga Yurub. Derbi adag oo dheer ayaana rajadaasi lagu horgudbay. Siyaasaddii mushkiladda ka marnayd waxa ay isu beddeshay mid ay meel kasta mushkilad uga furantay. Isla sanadkaasi 2015 waxaa jabay heshiiskii kal hore lala gaaray Kurdiyiinta. Howlgalladii argagixisada ayaa dib u soo noqday muddo 2 sano gudahood 500 qof ayay galaafteen. Ciidamadii waxa ay faraha la galeen dagaalo magaalooyinka dhexdooda, gaar ahaana gobollada ay ku badan yihiin Kurdiyiinta. Dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Tirada dalxiisayaasha waxa ay hoos uga dhacday 42 milyan oo ahayd sanadkii 2014, waxayna noqotay 25 milyan sanadkii 2016. Lacagta liirada ee laga isticmaalo Turkiga 60% ayay hoos uga dhacday qiimaheeda. Waxaa dhacay dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay hardankii ka dhex qarxay isaga iyo wadaagiisii hore Fadxullaahi Guuleen, taas oo ka bilaabatay in Erdogan iyo wiilkiisa iyo xubno xukuumadda ka tirsan lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo masuqmaasuq, kuna dhammaatay dhacdadii weyneed. Dabaabadaha dagaalka ayaa buuxdhaafiyay wadooyinka bartamihii sanadkii 2016, ujeedkuna waxa uu ahaa madaxa Erdogan. Askartu waxa ay ku hadaaqayeen xorriyad, laakiin waxa ay ku raadinayeen qori caaradiis. Kumanaan shacab ah ayaa wadooyinka degay, waxa ay hareereeyeen dabaabadihii, waxayna soo qabqabteen askartii. Iskaba dhaafay waxa ay jebiyeen afgembigii. Erdogan waxa uu ka soo baxay dhuunta dhalada, laakiin bog cusub ayaa bilowday. Gacan bir ka timid xilligan Erdogan waxaa horyaala xaalada halis badan. Nidaam qarsoodi ah oo ka kooban 400,000 ayaa dhex jibaaxaya dowladda, isla markaana dhaqaajiyay ciidankii. Waxayna ka dhex howlgaleen nidaamka xukuumadda ayaga oo aan laga warqabin. Waxayna shiiqiyeen dimuqraadiyaddii ayagoo adeegsanaya awoodda hubka. Xaaladdu aad ayay u murugtay, jahwareerkuna u sii kordhay, taasoo keentay in Erdogan si weyn loo dhaleeceeyo. Erdogan waxa uu shaaciyay xaalad degdeg ah oo waddanka lagu soo rogay, wuxuuna xirxiray in ka badan 50,000 oo qof, in ka badan 110,000 oo qofna shaqooyinkii ayaa laga ceyriyey, ayaga oo lagu tuhmayey in ay ku lug lahaayeen nidaamka Fadxullaahi Guuleen. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay 13 xildhibaan oo Kurdiyiinta ka soo jeeda, kuwaasi oo iyaguna lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin argagixisada. Waxaa kaloo la xiray 10 neeyo saxafiyiin ah oo lagu eedeeyey in ay xiriir la lahaayeen kooxda Mawaazi. Waxay arrintu gaartay heer la dhaho Turkigu waxa uu kaalinta koowaad ka galay caalamka arrintan murugsan darteed. Bishii Abriil sanadkii 2017 wuxuu suurtageliyey in wax ka beddel lagu sameeyo nidaamkii xukunka oo loo beddelay nidaamka madaxtooyada iyada oo la maray afti dadweyne. Waa nidaam awoodda dowladda gacanta u saaraya madaxweynaha. Madaxweyne Erdogan sanadkii 2018 markii ugu horreysay Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku guuleystay doorashooyinkii la qabtay wixii ka dambeeyay markii loo guuray nidaamka madaxtooyada. Waxaa kala fogaaday masaafooyinkii ay isu jireen shakhsiyaadkii ay asxaabta dhow ahaayeen ee Cabdalla Guul iyo Axmed Daawud Oglo, laakiin isla waqtigaasi waxa uu suurtageliyey in uu dib u dejiyo xasiloonidii Turkiga iyo dhaqaalihiisaba. Xawaaraha horumarka halkiisii hore ayuu ku noqday. Dalxiisayaashu waxa ay bilaabeen in ay mar kale ku qulqulaan Istanbul, mashaariicdii waaweyneedna halkoodii ayay ku noqdeen. Bir zafer anıtı inşa ediyoruz. Erdogan laba qiso dhexdood. Kuwa badan waxa ay Erdogan ku eedeeyaan ku tagrifal awood iyo kala talisnimo, ayaga oo u tiirinaya oraah hore uu u dhahay oo ahayd. Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu görüyoruz. Lacalla waxaa dhici karta in ay jirto aragti ay qabaan dadka qaar oo dhahaysa
sawiradiisa ayaa buuxdhaafiyey wadooyinka Turkiga. Muuqaalada lagu xayeysiinayo waxqabadkiisa darteed ayaysan suurtagal ahayn in lala barbardhigo dimuqraadiyadaha ka jira Yurub. Laakiin iyada oo ay taasi jirto, ayaa waxaan laga indhasaaban karin in uu jiro farqiga u dhexeeya ninka wadankiisa dhisay iyo mid inta uu dumiyey kadib ku dul fariistay burburka wixii uu dumiyey. Nin kobciyey dhaqaalaha wadankiisa iyo mid xaday balaayiin kadibna cararay oo baxsaday. Nin sare u qaaday dowladdiisa si ay uga mid noqoto 20-ka ugu waaweyn ee G20 laysku yiraahdo, iyo mid dalkiisa ka dhigay meesha ugu halista badan caalamka. Hogaamiye daacad ah kuna tiirsan aqlabiyadda shacabkiisa, iyo hogaamiye ay karaahsadeen dadka oo idil. Meesha doonto u eeg Erdogan. Laakiin iska xaqiiji, waxa uu ku yimid sanduuqa codeynta. Shacabkuna waxa ay awoodaan in ay gurigiisa u celiyaan iyaga oo adeegsanaya isla sanduuqaasi codeynta, iyada oo aan la isticmaalin fuustooyinka qarxa ama gantaalada ruushka ama maleeshiyaadka xag jirka ah. Intaas ayaan ku soo koobaynaa warbixintan oo aynu uga hadlaynay shaqsiyadda Erdogan. Fadlan, haddii ay ku cajabisay, waxaanu rajaynaynaa in aad like noo saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto. Bal nala wadaag aragtidaada sideen ku heli karnaa hogaamiye Soomaaliyeed oo dalkiisa daacad ugu ah sida uu Erdogan daacad ugu yahay dalkiisa Turkiga. Mahadsanid. Nabadgelyo.